wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkenan xogaha dunida ee aan kusoo kudbinno warbixinada soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta barnaamijkenan waxaad ku dhegaysan doontaan raisal wasaaraha itoobiya abi axmed oo hadalkii ugu adkaa ka jeediyey xiisadda dalka itoobiya iyo raisal wasaaraha itoobiya abi axmed oo diiday soo jeediinta uga timi maraykanka ee ah in la dhexdhexaadiyo tegnaaga iyo dalka itoobiya maxaa ka jira in militariga etoobiya ay dib u qabsadeen labada magaalo istaraatiijigaha ee desi iyo combolja iy xoga kale ayaa idiisoo gudbi ooa raul wasaaraha dalka etoobiya abay axmed ayaa sabtidii sheegay in waddanka uu diyaar u yahay in uu wax kasta u huro oo uu bixiyo badbaadinta dalka etoobiya iyadooy sii kordhayaan dagaalka ka socda waqooyiga ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo falagada tigreega oo ku hanjabaya in gudaha ay u galayaan caasimad adisawa abee iyo fariin kooban oo uu soo dhigay bartiisa twitterka waxa uu ku qoray waxaa jira nafhurid ay tahay in la bixiyo balse naf huriddani ay badbaadin doonto itoobiya hadalkani ra-iisul wasaaraha itoobiya waxa uu yimi maalin kadib markii lagu dhawaaqay sagaal urur oo isbahaysi ah oo jabhada ah oo ka kala socda gobollada iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka itoobiya waxayna la safteen jabhadda tigreega oo muddo sannad ah dagaal kula jirtay dowladda federaalkaa midaynta jabhadahani waxa ujeeddadoodu ay tahay in la afgembiyo raisal wasaaraha itoobiya abe axmed siday ku dhawaaqeen dheyg kale xukuumadda washington ayaa ku amartay diblomaasiyinteeda aan muhiimka ahayn ee safaaradda mareykanka itoobiya iyo qaraabadoodaba in ay isaga baxaan dalka sababo la xidhiidha xiisadda ka taagan waqooyiga dalkaasi ee u dhexaysa fallaagada iyo ciidamada federaalka ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka mareykanka ayaa amartay in shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee dowladda mareykanka iyo xubnaha qoyskoodu ay ka baxaan dalka itoobiya sababo la xidhiidha colaada hubeysan iyo rabshadaha ee sii xoogeysanaya sida lagu sheegay qoraal wasaaradda arrimaha dibadda sabtidii dhankeeda safaaradda maraykanka adisababa ayaa sabtidii waxay ku sheegtay in dhacdooyinka kacdoonka ee shacabka iyo rabshadaha qowmiyadaha ay dhacayaan digniin la-aan arrimahan ayaa imanayaa saacado kadib markii war-saxaafadeed uu soo saaray golaha ammaanka qarmadu midoobe oo ugu baaqayo dhinacyada isku hayo colaada in ay joojiyaan colaadani isla markaana ay abuuraan shuruudo lagu bilaabayo wada hadallo xeer qaran oo loo dhan yahay si loo hubiyo in si buuxda ammaanka loo gaadho yargargaar bini aadamnimo golaha ammaanku wuxuu walaac ka muujiyey colaadda sii ballaadhanaysa ee dagaalada ka su'da, socda waqooyiga iyadoo ay socdaan dadaallo maraykanka yurub iyo afrika oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadani cakiran warbaahinta ayaa sheegtay in adisababai ay aqbali weyday soo jeedinta ka timi ergeyga mareykanka ee geeska africa jefr feldeman oo booqanaya addisababa xoogtu waxay sheegaysaa in etoobiya ay ku gacan saydhay soo jeedinta ergeyga maraykanka ee geeska afrika oo ahayd in la qabto wadaxaajood aan shuruud ku xidhnayn maadaama dowladdu hadda ay wajahayso jabhadda tigreega oo ah urar ay u aragto argagixiso waxayna etoobiya ay codsanaysaa in dableydani ay si deg deg uga baxaan gobolka amxaarada iyadoo wax shuruud ah aan lagu xidhin warbixinnadu waxay intaa ku darayaan in dhanaca maraykanka iyo etoobiya ay ku kala aragto duwan yihiin qaabka wadaxaajoodka iyadoo adisababa ay sheegtay in iyadu ay tahay cidda gu-aaminaysa iyada oo aana cid dabadda ah aysan soo faragelin ilowaradyo ka tirsan t vga aljazeira ee fadhigiisu yahay dooxa waxay sheegeen in ergeyga maraykanka uu soo badhigay khariirado lagu soo afjarayo qalalaasahanay ka taageen dalka itoobiya sida xabad joojin iyo kabixitaanka ciidamada goobaha dagaalada gaarhsiinta gargaar bani aadamnimo gobollada u baahan iyo wadahadal deg dega jimcihii shalay ayaa ergeyga mareykanka ee geeska africa faltaman waxauu wada hadallo xooggan ula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abi axmed wasiirka arrimaha dibadda ee dalka etoobiya dimik micnon iyo wasiirka difaaca abraham allay iyo wasiirka maaliyadda axmed shide maalmihii lasoo dhaafay jabhadda xoreynta ee digreega ayaa ku dhawaaqay in gacanta ay ku dhigeen dhowr magaalo oo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka amxaarada kadib markii ay la wareegeen deegaanada gobolka digreega bishii juun ee lasoo dhaafay jabhadda ayaa xaqiijisay in degaalyahanadooda ay boqolaal kilomitr ay u jiraan caasimadda waxayna ciidamada xoraynta ee uramada oo isbahaysila ah ay sheegeen in caasimadda ay ku dhici doonto toddobaadyo gudahood dheega kale milatariga etoobiya ayaa ku dhawaaqay in dib ay u riixeen jabadaha hubaysan gaar ahaan tigreega waxay sheegeen inay qabsadeen desi iyo kobolja ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya maadaama uu hawada ka maqan yahay dhammaan isgaadhsiinta siday soo xigteen wakaaladaha wararka ee dunida duulaanka ee halista adisaababa aya cirka isku shareertay markii lagu dhawaaqay sagaal kooxood oo isbahaysi ah jimcihii shalay waxayna samaysteen isbahaysi cusub oo ay ku afgembinayaan xukuumadda abi axmed iyagoo wata magaca ururka jabhaadda federaalka ah iyo isbahaysiga itoobiya isbahaysigan cusub ayaa lagu dhawaaqay caasimada mareykanka ee washington taas oo muugda gelisay xidhiirka mareykanka iyo itoobiya waxaana itoobiya ay ku eedaysay in gadaal uu ka reexayo mareykanku dhibaatada ka taagan dalka itoobiya iyadoo sheegtay in lagu sameeyey dalka mareykanka jabhado lagu ridayo xukuumadda ee dalka itoobiya sidoo kale itoobiya ayaa ku eedeysay in dowladda mareykanka ay taageerayso jabhadaha hubaysan iyadoo ka leexatay dimuraadiyadda ay adeegsanaysay inay taageerayso maadaama xukuumadda abey axmed ay sheegtay inay qabatay doorashadii ugu horreysay oo la ysku hadlayn karo sidoo kale itoobiya waxay ku dhawaaqday in gadaal ay usoo abaabushay dhammaan saraakiishii hore ee howlgabka ahaa si ay u dhisaan maralka ciidamada itoobiya iyo inay ku biiriyaan maskaxdooda oo ay kala shaqeeyaan abaabulidda dagaalka ka dhiga jabhadahani dowladda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto jabhadda diblef colaadda dalka itoobiya ayaa gashay sanadkii labaad iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen halka in ka badan afar boqoloo kun ay qarka u saaran yihiin macaluul baahsan beesha caalamka ayaa dhankooda ku baaqaya in dagaalka itoobiya la joojiyo xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka britain ayaa ku boorisay labada dhinac in ay ku heshiiyaan xabad joojin iyadoo telefoon kula hadashay ra-iisul wasaar ku-xigeenka dalka itoobiya hadalka ra-isal wasaaraha itoobiya uu ku celiyey oo ugu baaqayo dadka rayidka ah in hubkooda ay qaataan ayaa baaqiisa wuxuu intaa ku daray waxaan wajahaynaa imtixaano iyo caqabado kuwaas oo inaga dhigaya kuwo xoog badan waxaan leenahay xulufo ka badan kuwa ay haystaan kuwa inaga soo horjeeda uxagaldaaciso siyaasada dalka itoobiya hadalkani ayaa falanqeeyuhu wuxuu ku sheegay in dowladda itoobiya ay doonayso in xabad joojyadda la gaadho balse arrintani waxay u baahan tahay ogolaansho labada dhinac waxaana khabiirku uu sheegay in ra-isal wasaaraha itoobiya uu u sheegay mareykan in khilaafkani lagu xaliyo itoobiya dhexdeeda balse aysan ahayn in washington lagu dhammeeyo isagoo sheeka geliyay suurtokelnimada in washington ay dowr dhdhexaadnimo ah ay ka qaadanayso xiisadan etoobiya ee hadda ka dhex taagan dowladda iyo tigraaga isagoo ku eedeeyay maraykanka maamullada safka hore kaga jira taageerada t bl f oo loo baahan yahay beesha caalamku ay soo farageliso si looga baxo dhibaatadani dhinaca kale danjirihii hore ee maraykanka u fadhiyay dalka itoobiya ayaa wuxuu caddeeyey in maraykanku uu sii wadi doono dadaalka uu ku cadaadinayo dhinacyada in la gaadho xabad joojin ergegii hore ee maraykanka ayaa sheegay in maraykanku uusan wax siyaasadah ku soo rogi karin qalaalhasaha ka taagan dalka etoobiya gaar ahaan haddii dhinacyada isku haya ay muujaan danayn la-aanta ee wadahadal taasi oo sii dheerayn doonta xiisadda khabiirka ayaa sheegay in ay xusid badan tahay in dadaalka ergega mareykanka ee geeska afrika jeffr feld